hoteelka rais ee magaalada Borama ayaa waxa maanta ka dhacday xaflada qalinjabinta dubcadii koobaad ee jaamacadda Badar ee ku taala magaalada Borama. Xafladani ayaa waxa ay ahayd mid kulmisay guud ahaan baahal doorka iyo bulshada ku dhaqan gobolkani awdal. Maamulka gobolka kaliin degmada Borama xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa ka soo qayb galay xafladani qalinjabinta ah ee jaamacadda Badar faraciyada magaalada Borama. 136 arday ayaa ka qalinjabisay. Dhammaan baa qaybaha kala duwan ama kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Badar ee magaalada Borama. Xafladani sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ardaydii iyo ka qalinjabinaysay jaamacaddani, kuwaas oo ka koobanaa hablo iyo innamo. Haddaba ugu horrayntiiba waxaa munaasabadani furay isla mar ahaantaasna ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Badar oo isagu ka yimiday magaalada Hargeysa, Victor Mubaarak R. waxaana uu ka warramay guud ahaan baa jaamacadda Badar iyo tacliinta ay bixiso, isaga oona sheegay markii hawshan runtii laga bilaabay geygan Borame. Maantana runtii madasha aadka u qiimaha badan leh, ardayda aadka u qiimaha badan leh maanta ay ka qalin jirinayaan jaamacadda Badar. Jaamacadda Badar waxaa loo aasaasay waa saddex hadaf. Qasdiga loo sameeyey waa saddex hadaf. Kow, jaamacadda Badar inay soo saarto arday la tartama ardayda kale jaamacadka caalamka oo xagga aqoonta ka dhisan. Hadafka labaadna waxa weeyaan jaamacadda Badar ardayda soo saarta inay noqdaan arday dhinaca akhlaaqda ka dhisan. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan jaamacadda Badar inay soo saarto arday runtii wax la qabsan kara, wax u tari kara bulshada Soomaaliland. Run ahaantii jaamacaddu iyada saddexda hadaf ka duuleysa ayaa waxay runtii bilowday inay halgan la gasho tayinta jaamacadda. Jaamacadda Badar waxa ay bilowday kow, ardaygay qaadanaysaa inuu noqdo arday la hubiyey, inuu arday ku habboon yahay inuu jaamacadda soo galo. Dhanka kale, xafladda liintii ay socotay ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar faraciyada magaalada Borama, Professor Sulaymaan Muuse, isagoona ka warramay ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Badar, isagoona hambalyo u diray ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxay isugu jiraan heerka koowaad ee jaamacadda ee digriiga loo yaqaan ama bachelorka loo yaqaan, iyo heerka dibloomooyinka isugu jiraan. Tiradooda guud sheekh ayaa inoo sheegay waa 163 arday waxa maanta inoo qalinjabinaysa bifadlillaah. Wiilal iyo gabdhaba way isugu jiraan. Ardayda bachelorku waa 2730 arday ayaa bachelorka inoogu qalinjabinaysa, waana 2 program. Program waxa weeye ardayda shariicada iyo daraasaadka islaamiga bartay, gruubna waxa weeye gruub bartay project management ama maaraynta mashaariicda waxa loo yaqaano kan qalinjabinaya. iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha boorka jaamacadda Badar iyo xubno ka tirsan boorkaasi, kuwaas oo ka dhawaajiyay kulli jaamacaddani ma rabo inaan hadal dheer aan idhaahdo waxa keentay baahi markii hore taasiiskeeda. Hadaan wax yar ka taabto baahidaasi oo ahayd ardayda ka baxda Macad Usayla lidaraasaat alislaamiya waluqa alcarabiya waxay u baahdeen aqoon heer jaamacadeed ah. Macaahidda markaa ka jirta gobolka ama ka baxsan in ay markaa ku soo hirtaan oo ay ka bartaan sharciga. Aasaaska ugu weyn ee markaa loo aasaasay taasay ahayd oo markaa muhiimadda keentay taasiiskeeda. Waa macallimiin iyo culimadii magaalada weeye oo doonay aqoontooda inay kororsadaan. Waxa runtii ay xasuusin mudan waxaa ku jira ardaydaas. Ardaygii ugu horreeyey ee macadka Zeylac aan qornay gacantayda aan ku qoray ugu horreeyey Awalu Taalib aan sajilnay oon qornay jaamaca ee macadka Zeylac ayaa ardaydan ka mid ah, waa Cabdirasaaq Muuse. Waxaa farxada in maantana jaamacaddii Badar oo macadku taasiiskeeda lahaa inuu haddana uu ka qalinjabinayo. Xafladani qalinjabinta ee jaamacadda Badar ee maanta dhacday ayaa waxay ahayd mid si meeqaam sare ah loo soo agaasimay, ayaa iyaguna wax hadallada iska daba qaatay maamulka heer gobol, heer degmo, xubnaha golaha wasiirada, kuwaas oo dhammaantoodba hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Badar. Waan leeyahay maaragtay hanii aan lakum waan idiin hambalyeynaynaa